musharax madaxweyne ee xisbiga wadaniga ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Hargeysa ee Soomaaliland kadib markii maalmihii ugu dambeeyay uu socdaalanka dibadda uu ku maqnaa. Faafaynta warkan waxa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Cabdullaahi Faarax Riraash. Waxaa maanta dalkani dib ugu soo laabtay murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo uu weheliyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Xirse Cali Xaaji Xasan kadib markii ay in muddo aaba safar ku joogeen Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee wadani ugu horreeyo murashaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbigaasi wadani ayaa si harsare ugu soo dhaweeyay madaarka ciyaar International Airport ee magaalada Hargeysa. Soo dhaweyntaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Xirse Cali Xaaji Xasan, waxaanu ka warbixin saadaalkii kala duwanaa ay ku joogeen Imaaraadka Carabta. Waxaanu yiri dhammaantiin waa idin salaamaynaa, inta kala socota saxaafadda xisbiga halka inta joogteen soo dhaweysay saxaafadda dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waa ku mahadsantiin dadkii saxaafadeeda yihiin xisbiga madaxda xisbigeena soo dhaweysayba. Waxaanu ku nimi saaka nabadqab safarka iyagoo ahaa Dubay ama Imaaraadka ahaa waxa weeye waxaanu maanta soo gaadhnay nabadqabaanu ku nimi, waxaanu nagu soo dhammaaday si guul leh hawlihii aanu soconay xisbiga iyo wixii kale ee nagaga soo baydhay arrin qaran. Aanu markaa aragnaba waxay noogu dhammaatay si wanaagsan oo guul leh. Haddaa la ka dhigayo hawlahayagii marka runtii xisbiga iyo shaqooyinkayga aanu tagnay si wanaagsan bay noogu soo dhammaadeen. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cirro murashaxa madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee wadani ahna guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda uu dalku marayo, waxaana uu sidoo kale tacsiyo kala duwan u diray dadkii u dhintay shuban biyoodka iyo sidoo kale mujaahid Maxamed Biixi Caalin oo ku magac dheera Oota Biixi. Waxaana yidhi Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariin marka hore, Ilaahay bishan barakeysan dambi dhaafna hayna siiyo, ajarkeedana hayna siiyo. Marka labaad, waxaan jeclahay inaan tacsiyadeeyo shacabigii reer Soomaaliland intii ku geeriyootay shuban biyoodka dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka dhacay shuban biyoodku. Waxaan kaloo run tacsiyadeynayaa nin weyn oo reer Soomaaliland oo ka war haysaan Mujaahid Oota Biixi haysna samiriyiimeen haynaga siiya dhammaanteen. Safarkaygu koobnaa, waxaanu ku koobnaa hawlo qaran iyo hawlo xisbiba muddada aanu maqnayn, oo ka mid ahaa inaanu ka qayb qaadano gurmadka shuban biyoodka oo kasta ka warqabtaanna xisbiga wadani waxaa xisbiga ugu horreeyey ee ka qayb qaata taakulada shuban biyoodka. Wixii kale suurtagalana waa soo wadna haddii Ilaahay ka dhigo. Geesta kale, waxaa musharaxa madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee wadani fariimo isxambaarsan u diray shacabka Soomaaliland iyo sidoo kale komishinka doorashooyinka Soomaaliland. Waxaana mar kale hadaladiisi ka mid ahaa sida tan: shacabiga waxaan ugu baaqaynaa, inkastoo duruufo adag jiraan, inay u diyaar garoobaan qaadashada kaararka. Abaara inagu dhacay saameyn badan bay yeesheen, dad badan oo iman lahaa kaararka qaadan lahaa may imanin, sidii ka caddaatay awdal iyo saaxil. Waxaan u baaqayaa muwaadin kasta inuu ku dadaalo inuu qaato kaarkaasi u helo xaqiisa codeynta. Xukuumadda waxaan soo jeedinaynaa, maadaama waqtiga harayba waa uu yar yahay, inay lacagtii doorashada dhammaystirto. Komishinkana waxaan ugu baaqaynaa, haddii aanay weli soo saarin wadankan ka maqnaaye, inay si rasmi ah soo saaraan cayimaada maalinta doorashada haddii Ilaahay ka dhigo. Cabdullaahi Maxamed Faarax Cabdullaahi Cirro, Television Caalamiga, Kalsa, Cigaanta Masha Airport ee magaalada Hargeysa.